وحجرد مدح دقميد قربتشو قد يدوكسي غساري هويغا قريالي قبل كتوغدير إيه وليبا مسؤولين كسعوتي حكومة دحي سومالي لان مامولك قبل كتوغدير إيه مسؤولين توزارة دوح براشادة قبل كوكهد لايه مناسبة لقواب المريناي قار كميدار ديد دوكسي غساري هويغا قريالي وكال ما هوريكا قري امتحان كي شهاديقها أياه مهد نقاي شركة دهبشيل أو دور وين كقادتي dhismaha iyo horumarka dugsiga sare ee hoyga qoryaale oo horena kaalinta koobaad u galay imtixaanadkii shahaadiga ahaa ee Soomaaliland waxaana shirkadaha kale ugu baaqeen inay ku daydaan shirkada dahabshiil ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay Axmed Aadan gudoomiyaha xawaaladaha dahabshiil ee gobolka Togdheer isagoo faahfaahin kooban ka bixiyay wax qabadada shirkada dahabshiil ka hirgelisay gobolka Togdheer anagu waxaan ka soconaa shirkada dahabshiil ee hadaan yar xasuusiyo dadka shirkadu waxay sameysay laba bridge bridge-ka lugta ee meesha ay xarwado u naqaan mara iyo bridge-ka wadada qasabka saaran ee macbaabuurta marto ee shirkadu labada bridge-yada dhistay bridge-ka weynaa deera bridge la yiraahdo qayb weyn bay ka qaadatay dhismayaasha ay sameysay waxa kamida qaybta bilayska oo aan qol weyn oo xagga hore oo gaarka iyo looga dhisay ee xagga waxbarashada jaamacadda Burco qaybta ugu weyn bay ayay shirkadu dhistay waxay dhistay campus-ka ee caawimooyin badan oo joogta ahna way ku samaysaa waxay qayb weyn ka qaadato lacag fara badan oo ilaa $100,000 ku dhow lagu kharash gareeyay Burco Academy Agricultural Burco Academy halkan iskuulka nimanka beeraha laga dhigay waxay kale oo shirkadu dhistay dhaqtarka la yiraahdo Maandhay ee dadka waalan lagu daweeyo waxay qayb ka qaadatay iskuulka Leeraska oo Leeraska lagu barto isaga qayb weyn ka qaadatay waxay shirkadu bixisaa raashinka isbitaalka ayay iyaguna sanad walba budget loo la siiyaa waxyaabaha wadanka ama gobolka ka qabatay intaas waa inta imanka aan xusuusto waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadinaynaa dahabshiil maarte maxay tahay group oo blockiya ayay ka kooban tahay dhismaha kanay blockada ugu muhiimsan oo ka hadda halka ay naga xigo kala maarte maxay tahay wax yar oo kabkaba ma ahane waxa ka qayb qaatay dahabshiil ba maaragtay maxay tahay lacagta bixiyay waxa kale oo iskuul kuba uu ku socdaa 10 sanad walba ugu horeeya ayuu dahabshiil ka bixiyaa waliba qiimaha ugu sareeya ayay ka bixiyaan oo arday kasta $80 ayay 10 ay ka bixiyaan waxaan ka xumeynay shirkadaha dahabshiil la gudbooni ay iskuulka ilaa maanta waxba ku darsan waayeen aad baan uga xunahay dhowr jeer waxa oo animi waxa soo noqday waxtarkii dahabshiil group marka tali Soomaaliya shirkadihii waaweynaa iyo Omar iyo waxaan ugu duceynaynaa in iyaguna ay sidaas oo kale qayb uga qaataan group-ka dahabshiil oo aanu had iyo jeer bal ducada yadi karto in dad baan ku wufeyna Allah si barakeeyo Ilaahay kor u qaado meesha aanu tagnaba waa looga duceeyaa Ilaahay kor u qaado shirkada dahabshiil oo iyadana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo dhammaan Soomaaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu ay degto runtii wax ku ool ah isla barbartaaga bulshada waana ahayn shirkad dadka uu ka shaqeysatay shirkad ku celisa runtii waxa ay ka faa'iido qayb muhiim ah kaga celisay dadweynaha waxaan leeyahay shirkadaha gala ganacsataduna ha ku daydaan shirkada waaweyn baa gobolka degan dugsiyada runtii kaalmaha wax ku oolka galay dugsiyada waxaan filayaa gobolka Togdheer sanadkii hore iyo sanadkanba isaga hoggaaminaya shirkada dahabshiil mar labaad baan istuul taagayaa waxay qarankan iyo geeska Afrika guud ahaan kaga jirtaa kaalin mug leh waxay runtii wax badan ka tartaa waxbarashada iyo baahi adeegyada bulshada shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inay sidaas oo kale iyaguna haddii la yiraahdo isbarbar taagaan wax ku soo celiyaan dadka markaan boosaasi joogay qaybtan ganacsiga aanu joognay aniga hor socod cusbitaalka ugu weyn Puntland marka Soomaaliland laga tago dahabshiil baa dhistay gabagabadii ayaa dugsiga sare ee hoyga qoryaale waxay shahaado sharaf ku maamuseen shirkadda dahabshiil mahad Cali Goodir Star TV Burco